madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar giila ayaa waxa uu maanta ka qayb galay xaflad lagu dhagax dhigayay xarun cusub oo ay yeelanaysa wasaaradda tamarta ee dalkani jabuuti, islamarkaana ah shirkad ballaaran oo ah shirkadda shidaalka ee dalkani jabuuti. Goobtan oo ku taala xaruntii hore ee tareenka dalkani jabuuti ayaa waxaa dhisaysa shirkad laga leeyahay dalka shiinaha. Madaxweynaha ayaa markii goobtaasi uu soo gaaray waxaa ku soo dhaweeyey wasiirka tamarta ee dalkani jabuuti Yoonis Cali Geedi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale wasaaradda tamarta ee dalkani jabuuti. Intaa kadib ayaa waxaa madaxweynaha la soo daawasiyey qaybaha kala duwan ay ka koobnaan doonto dhismahan ballaaran oo lagu wado inuu wax weyn ka qabto marka loo eego dhinaca tamarta dalkani jabuuti. Ana goobtaasi qaybaha kala duwan ee laga hirgelinayo uu yahay mashruuc aad u ballaaran oo wax weyn lagaga qabanayo arrimaha tamarta ee dalkani jabuuti. Hawshan ayaa waxay qayb ka tahay howlo aad u ballaaran oo la xiriira dhinaca horumarka oo dalkani jabuuti uu ku tallaabsanayo sanadihii ugu dambeeyey. Waana mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan dalkani jabuuti, maadaama dhinaca tamarta dalkani jabuuti uu yahay mid inta badan dadku ay baahi weyn u qabaan. Madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti oo goobtaasi aan wax ka weydiinay ayaa waxa uu ka waramayaa mashruucan iyo faa'iidooyinkiisa. Meeshan waa meel taariikhiya weeyaan. Waxaan jecelnahay in dee anagu aan bilowno dadka kalena nagu xigo. Kolka waxay ku soo biirinaysaa mirec, waxay ku soo biirinaysaa qurux, waxay ku soo biirinaysaa shaqo wanaag. Kolka dee in loo hibeeyo dhul iyo biirooyo bilic wanaagsan lagu shaqayn karo, maskaxdaadu ay ku shaqayn karto, dadka dibaddana soo jiidan kara, waxaas oo dhan oo laysku wada geeyey iyo xoolaha intaa leeg iyo quruxda intaa leeg ka soo saarayna jabuutina de waxay u tahay kor u qaadid weyn ayay u tahay. Mikhail Cabdirashiid Barre, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.